wiilkayga marti ayaa ku imaada hore maxaad iigu sheegay weysa laakiin marti inay ku soo socoto waa ku salaama oskaa liidaha daruuga isku fasarnahana moogtaa waan kaa qaada nolosheyda aniga inay buusha ayaa leedhahaa barasho wanaagsan oskii adigoo raaliya macnaha haddii aad jeceshaa gudaha usoo gal waayahay haye ana waa sii baxa macaanteeda dib ayaan ka wada hadlaynaa insha allah waayahay nolosheyda waa isa soo waceena nolosheyda bay durug waa waan ka helay aniga wiilkayga sidaas xunta ah kama heli jirin ma ogtaha gabdho qurux badanaa baryahan shukaansanaysa aniga duuqayga ah shan daqiiqo hor le gabadhan aragtay ee meeshan soo istaagtay goormay u go'aansanaysa inaad jeclaanaysa calool xanuunka naga dayaaqay hooye wiilkayga qof inaan jeclaa saas dhan may u adag tahay ee marada dadka ka imaadaan necbahay haddii aad ku horeerto brofesorka maa weydiisid maya maya okay waaye adiga maanta shaqo ma u aadinay hay maana li dhanoo fasaxaan leeyah beelo waaye een anaga misdhiinno horta warqada inaan soo gadano ka waran bal meesha adiga ka shaqaysa haddaa ka soo gadano qaabka u shaqaysidna waan soo fiirinaynano beelo soo ma ahanna cumar ka waran bal haddaa aadno haha beelo waaye macnaha way fiicnaan leed moogtay aniga laakiin dukaanka ma joogi waxyaabaha dalabaadka internetka deliveriga kuwaasaan qaadqaadaa badanaan dukaanka ma joogi marka adinkuna waa ku lugo'aysiinno haa laakiin amal waxay rabta adigoo shaqaynaya inay ku aragto caadi waaye laakiinse internetka adiga waan ka dalbanaynaa noo sheeg waa taqaanaa kadibna adigaa noo keenaysid waxa haddaa u baahan tihin yaaqe afkaad ii sheegi kartaa anaaba idiin keenaya dhibaato malaa middaas caadiway maho internet iyo waxyaabaas maxaa iskugu mashquulinay anaaba kuu keenaya ii sheeg leebis waxaas kale isku mashquulinayna haye haddii asaas leedaha waa caadi okay abaay hay meeshaa ma jidaa inta intaa ku daraysaan fahmino haa sidaanad u xalinay ramu waan ku salaamay sidee tahayne ana waa fiican adiga run ahaantii ramu aniga hadda waan fiicanahay xoogaa waa nafisay middeeda kale waan fikiray ma og tahay markii aan kuu sheegana hadalkaas si fiican ayaanu sii nafisayaa waaya maxaa ku fikirtay inta aniga maqlay aniga waxaa maqlay shirkadaada dacwad adag in lagu soo oogay maalmahaana adigana xaalad adag aad gashay soo ma jiro hadalkaas dabcan dabcan way jirtaa haa waayahay wax walba waan fahmay ma kula tahay arrintan hakaf isaga dan weyn inay ugu jirtane kulan shirkadan shirkadeeda waa caakifna wax lagu okulaya ma lahan middeeda kale qaybtan kale inaan gadoon ku fikirooya isaga dantiisa ayaa ku jirto adigu waa dhihi kartaa maxay yeelay caakif lacag u baahan yahay wuxuu rabaa lacag badan inuu iga gato adiga lama yaabaayo waa midda hadda ku fikiraayay maxaa ku fikiraysana ramo i dhegayso caakif arrintan maanta adiga kuugu dhacayso dhan isaga ayaa ka dambeeyo dad horeetane wuu ku soo suubiyey arrintan oo kaleeto wuuna ku dilay xataa nabhadee maxaa ku hadlay aniga waan huba laakiin ma caddayn karo ramo caakif ayaa arrintan ka dambeeyo adigana ha isdhiibin feelasha muhiimka ee shirkadda isaga meelaha ma dhigdhigo ee raafac qasnidiisa ayuu ku xareeyaa isaga wax walbeeta wuu aruuriyaa marka iska ilaale ramo waxaan ku dhihi lahaa aniga wax walbo haddii aan hubo aan kuu kala caddayn lahaa laakiin waxba ma hubo abaalkaaga ma ilaabi doono aad baad u maadsan tahay adigaa mudan caakif oo keliyaha u dhammay intaas ayaa igu filan okay fiiri hadda waxaa loo baahan yahay meelaha wayaadakiina isleedaha diiradda si toosa inay u saarto si macnaha casharka uusan kugu adkaanin ahahaha marka adii barto wax walba fudeed ayay ili noqdeen n koob biya ma qaadi karaana ahaa dabcan teeda kale igaraal noqo anig waa viilowe maxaa cabaysa inaan ku dhaho casharkan ku mashquul qaxwo maxaa cabaysa anaa waayahay qaxwada daruug artokool kariyaa diidi karana
تهدى كلي قحوة ده أفرت سن حسوس أي ريبتها وهدو حفي دير تامي أفرت سن هدو سوسعتان أصحاب سيانينا هدف كيغ الساحب تنمو بكبية لكن بلاغ وانا يحد ملا اي هاي شقنا نوا قبان كر لا هاي اوف بلاغ وحن و هو يهاي يي عاون اي طلب و ام بغوليسن لا هاي بلاغ اوف ده شقدن اي ادكا وحن لا خري و ما قبان كر لا هاي كور ايدن اي عاون ماي سميشن كان باني يديب كان انا سمي هاي طبعا قفك مركو اددغي هاي ما عرفتي و سمين كريا هولان خلي بحبات هاي الشبال بات هاي ان عرورتي ده ابود باتاي ولي بنين عدك باتاي اللي بحب باتاي شوال اولي بها بس بس اتعمل مع حسن دغه دغه ما حتي يقيل يوسان ايشك وحير لما سمي انا وانت لما وحير كو دو جيبي ادني صباريخ سمي عمل معي دغه سهو اي قبا جسني يبا هوي وح مشقيني ها اللي بيحبها تايبان كودو بقرنا واحد تاوى تاوان الوونا بحي اصان حبا يقوار ناكا ورن وي فعنان ليه دوحان كودا انا دمسترتو لكن ديب مالي بري ايان هاتن دمسترينا انت ديمان اذيها سوال نوكلي ما يقول چان شاكذا نسعان ما يسيقا داينك هوي وحباها كعالسن قربكا قان تاقنا انت نسكولك كأذا ويكلي يقسن عريتا عريقا حالنا ايه ارضو يسئل على هاي دي قبوغ نسكيل على هاي دي هوي inankayga xarka xiro wadooyinka ku dhicdhicine oo jan anaga oo ku baahanahay inankayga iyo subax wanaagsan subax subax wanaagsan